وشان يتوان كيلو مترو جرتا ديگان كا توكراق واتا بالكاوران حالة دا توكراق ايو ان حيصد دان ان قصو عصبوناتي ايو دا حيصو بنتلان الشمال الان بنتلان الشمال الان ناشو يتكوبة على انطاق مدرق واتا هاي سؤال لان طلعوا يدلان طلعوا وهذا في سكوها الان ان عبدو عادر يستاك مدرق واتا هاي رجلين كدل لان تهيزي تشوري اوضاع حالي وزولنا في gowarida weyn ee laga qabsaday meesha isla markaana gowarida laga guway waa kuwe meesha gowarida laga guway waa yaki jicara weyn oo meesha weyn oo kuwe ee oo ka yimid dhanka madaxweynaha ee dhanka kale oo meesha maray dadka waa tahay dadana su'aal ma maasha waxa ka xilli ma ahayd ama saacad ma ahayd markuu dagaalku bilowday ana ruuxdi waxa lagu dhariyo qolada waa tahay ciidanka Soomaaliland ee markaasi deegaanka qabsaday halkay ka yimaadeen oo ay hore ugu sugnayeen waxa ay galay waaga gambarayo waxa ay toorqantay waxa ay tan ku leeyihiin anaga waxa weeydii deegaanka joogay ee hadalka ayaga haysta ee anaga waxa weeydii hadda waxba dadkaas ee lagalaaga ka dib sugnayeen wax kale oo aad la sheego oo billaahay gurmada ka yimaada waxa weeydii wax difaaca deegaanka ee dooyeen difaacana waxa ay la hadda ilaalo waxa ay ma garan waxay dagaalku imisu socday ay Soomaaliland ku qabsatay Tukaraq adigu deynta aad dirtay faa oo dhigran saa waqtigaa soo waasi iyo waqtigaa uu sheegay in ka dhaxaysa iyo ay shaqada dareen iyo Soomaaliland si toos ah iyo rax loo soo waxay informationay Soomaaliland raqdaan si toos ah ee mustariga ee Soomaaliland macalaha deeyeen iyo kale oo joogay wax yar baa ku soo waxay kala galaan wax yar marka ay lagu hada rasmiga oo xaqiiqda wax weeye ciidanka suugan aga faraga soo yeeshayna ee walaa kaftankii walaa faraga walaa deedida walaa dhagaxa aga soo maal gudbiyada ee soo haysta ka tiray gurigaana walaa hadarmayno haduu dagaal dhaco khasaare ayaa la filan kara ma ka war haysa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo dadka raidka ee deegaanka soo gaaray ama ciidamada isdiratay waxa dadka qabaa rafiga la sheegay kara wad garanaysaa deegaanka markuu dhaco ee laga warro waa khasaare maaran waxaan aad u arag karo ee waxa weeye marka ay la kala gudbiyo la information la qaban karaa ee xaaladda sida weeye deegaanka ku soo gudbiyo oo saar ma jiraan haatan wax xisada colaadeed oo meesha ka socota ama gurmadii labada dhinac soo gaaraya waa tan yar xaraf iyo inaan la xuluuqa sagaalo wax sheegana waxa weyn laga dowladka way jiraan information gara soo gaaray ee tri attack laga waxay walaalada waxa weyn waa soo xaqayday Soomaaliland waxa weyn soo xaqayday waxa weyn waxaan iyo toban kilometer u jirtaa deegaanka Tukaraq waata balkaaran xaaladda Tukaraq iyo in xisadan in ka soo cusboonaatay ee u dhaxaysa Puntland iyo Soomaaliland bunyaan istaraal aan meesha ku bayaalayn saaka magarab waa tahay suraal laan ku waxa uu laan ku waaga isku halayeen in xabadu aad dareey istaaka magarab waa tahay ciidan kadib laan tan meesha joogay xogaha xaalada uu ciidanka suuleen gowarida lagu geeyeen meesha waa laga qabsaday magarab waa tahay ciidanka laga qabsaday meesha isla markaana gowarida laga guway waa kuwe waa gowarida laga guway waa yaki jicara weyn oo meesha joogay oo kuwe xogaha ka yimid dhanka madaxweynaha ee dhanka kale oo meesha maray dabada waa tahay dadana su'aal ma maasha waxa ku magarab xilli ma ahayd ama saacad ma ahayd markuu dagaalku bilowday ana ruuxdi waxa lagu dhariyo qolada waa tahay ciidanka Soomaaliland ee markaasi deegaanka qabsaday halkay ka yimaadeen oo ay hore ugu sugnayeen waxa ay galay waaga gambarayo way ka toorqantay waxa ay tan ku leeyihiin anaga waxa weeydii deegaanka tan joogay ee hadalka ayaga haysta ee anaga waxa weeydii hadda waxba dadkaas ee lagalaaga ka dib sugnayeen wax kale oo aad la sheego oo billaahay gurmada ka yimaada waxa weeydii wax difaaca deegaanka ee dooyeen difaacana waxa ay la hadda ilaalo waxa ay ma garan waxa dagaalku imisu socday ay Soomaaliland ku qabsatay Tukaraq adigu deynta aad dirtay faa oo dhigran saa waqtigaa soo waasi iyo waqtigaa uu sheegay in ka dhaxaysa iyo ay shaqada dareen iyo ka salaan aan si toos ah in yar ka noqon wax weyn informationay Soomaaliland raqdaan si toos ah in mustariga ee Soomaaliland macalaha deeyeen iyo kale oo joogay deey wax yar baa ku soo waxay kala galaan wax yar marka ay lagu hada rasmiga oo xaqiiqda wax weyn ciidanka suugan aga faraga soo yeeshayna haysta walaa kaftankii walaa faraga walaa deedida walaa dhagaxa aaga kula macal gudbiyada ee soo haysta ka tiray gurigaana aanu ilaah darmayno haduu dagaal dhaco khasaare ayaa la filan kara ma ka war haysa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo dadka raidka ee deegaanka soo gaaray ama ciidamada isdiratay waxa dadka khasaare rafiga la sheegay kara waa garanaysaa dagaal ma ku dhaco ee laga war waa khasaare macal waxaan aad u arag karo ee waxa weeye in la kala gudbiyo information la bixin kara ee xaaladda sida weeye deegaanka ku soo gudbiyo oo saar
ما جيران هاتن وحي صدع على هذا او ماشا كسو عطا اما قرمزي اللي ولدنا عسو قارية طيب طيب حالا في غير ربنا اللي الحبوبة اتاقى الواسع لما وحوية لقى دوقتها ويحن في فورميسي قرصوا لها ملتري اتاقى لها وحي ولا عدد وحوية وحبصوا بيدي سوالا دي وحبصوا بيدي